Oh my gosh, there are some people. Are in the building? Maria Sota Hira. Everything is upgrade. Gare wa baash stone dollar. Walla zala. Idiya kunta dollar wa ay. Ya Africa lawa dollar ku xirin jirna. Kunta dollar ma ka baqal waa wana xabo. Ya? Dad dad amarkii lacag ii soo diraan kunta dollar ii soo dir jirna hadan xigeel lagu xirnaa ka.
igu soo celi saddex waxyaabood ee uu kaaga wanaagsan yahay yaxbul ii sheeg socodka waa gaabanahay waa iga dheeriya dhererka caligaab waa kaa dheeriya haye iyo ookiyaalaha may ookiyaalaha kare waxaas xaraga waaye ee hadda anigu ma xirto waa iga xirtaa asiga kudar ma xirto braad okay dhererka iyo socodka iyo xaragada saddexdaba yes aad u mahadsantaa marka adigaa mudan adigaa mudan cali cadaawo toso waxaan kaa rabaa saddex waxyaabood oo positifa ku ammaan haddii aan ku dhowo hudaaun maxaad ku ammaan lahayd saddex waxyaabood oo positifa kow labo saddex saddex wanaaga huda aamuun ka sheeg yaan ka sheegaa saddex oo yaan ka sheegaa huda aamuun wallaahi ma garanayo wallaahi ma garanayo bro su-aasha siiga bedel bro su-aasha lay weydiiyey haye waa kaa bedelayaa laakiin bedel dambe wuu dhammaaday hal maraa bedel leedahay anna hal maraan leeyahay okay bas okay saddex waxyaabood oo positifa positif oo wanaag ah waxaad ka sheegtaa kayse qabyaaladiid calanka puntland iyo calanka jubbaland kay gubi lahayd jubbaland aan waraabin lahaa calanka jubbaland waxaad gubi lahayd kan jubbaland calanka jubbaland baan waraabin lahaa maya yaa gubi lahayd aan kuuri aniga jubbaland okay waa mahadsan tahay kaale anima kaa badino sa iga badisa ni horta caliyow walaal ma anigaad ii baahan tahay inaad maskaxdan yarta ah ku ciyaarto igama aadan badin anaa kaa badiy anaa kaa badiyey adaa suuroodee leh kayse qabyaaladiid iyo mataqaanaa maya ha kayse qabyaaladiid iyo muuse fiixi kayse qabyaaladiid iyo muuse fiixi hadii lagu dhaho ma dilka dili lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan ee sharafta leh mudane muuse biixi sanaan baa inta u saaraan dheeraa mudane raali noqo kayse saasa inta u qabto aa teesto kudhuft aa midi ula soo baxo aa inta ka guyo aa ka baxso aa xabad inta ulasoo inta ula soo bax marata dhadhadhadha waalanta muuse biixia balaayo ku qaadda su-aashaas horta nio aada u mahadsantaa su-aal fiican asiisa maanta dhan waa kaa baqay muuse biixi cabdi legend wallaahi billaahi tullahi su-aashaan kuwiidiin haddaan kuu sheegaya waxaan kuwiidiinayaa khaatumo iyo soomaalilan haddii lagu dhaho mid qarxi ka qarxina iga jawaab tadi khaatumo iyo buka qarxine allah na gaarsiiyo su-aalan kuuleeyaa cali ismaqiiq dhaaf 62,000 kaaga badiyey adaan ku weydiinaa khaatuma iyo puntland tay gubi lahayd khaatuma gube walaal anug walaal cali maa gube ayubkaaro su-aal ma kuweydiin karaa qasab maaha haddaan rabaa ka jawaabaya haddaan raba ka jawaabaya lakiin sda waa fiiraa waa iska indhaindhaaha su-aashaada muuse biixi khaatuma madaxweyne u mahan
ya musubbi axmed khaatum madaxweyne ma arnaa dooqan leeyahay su'aashaas ma kaaga jawaabay ilaa gabadha bas okay ha su'aashu askeen dendeha ma kaaga jawaabay what